diyaaradii qaadka keenay jiray magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsada qaadka keenay jiray Muqdisho taas oo ku saabsan cashuur kordhin loo sameeyay faafaynta warkan Faadumo Sheekh Cabdullaahi ayaa eegaysa qaar kamid ah ganacsatada qaadka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saaka aysan ka soo degi doonin garoonkaadan cadaad diyaaradaha qaadka ee ka iman jiray waddankaasi Kenya ganacsatadan ayaa sheegay in uu jiro khilaaf u dhaxeeya iyaga iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka dhashay mashruuca qaadka oo la kordhiyay taasoo ay diideen ganacsatada qaadka oo soo degi jiray magaalada Muqdisho ila wadiyaan helna ayaa sheegay in diyaaradaha qaadka ay ka degi doonaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadibna gaadiid lagu soo qaadi doono ma jiro wali wax wara oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ku saabsan khilaafkan u dhaxeeya ganacsatadan qaadka iyo waaxda canshuuraha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aden Kalsan TV Muqdisho